Welcome, guys. Welcome, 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 guys. Welcome. السلام عليكم، عودكم ولا بغلا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم جايز، عودكم ولا بغلا؟ كي عودكم ولا بغلا هذه؟ الحمد لله. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايدي سلام دمان كي مقعيغا كسيس كي وجيغا كسيس كل واس سلام عدير صادق شيخ وكا قادي سيدو كالي أحمد حاجي دمان وايدي كقادي ما شاء الله أتولى تقي آذا يدي كاقا قادا دمان تين الحمد لله استغفر مركا عدير إلهي نغاليغا دادك وحا وناكسان إسو شيغ إلهي نغاليغا دادك وحا وناكسان إسو شيغ إلهي نغاليغا دادك إسو هيلي إلهي دادك نغاليغا كوا إسلام لماذا إسو هيلي سومالي لماذا إسو هيلي ودنا عواناك إسو هيلي عديرو محايا لإلهي باب القرآن كيس نغو أماني وكنتم خير أمة أخرجت مركا أساق نغو أماني وح كلام إهين إنا وح حون إسكريبين وح وناكسان إسفرينا إهد عدير الحمد لله استغفر مركا نفتيني نفتينا بوحا ودار دار ما إلهي عبسي ديسا إنت أسك بعدي horta waxa way maalin walba dhagteena wax xuna ku soo dhacay horta diya naga dal islaam annahay maalin walba wax xuna nagu soo dhacay wax xuna nagu soo dhacay dhageena wax xuna ku soo dhacay maalin walba qalbigeen arageen wax walba oo xun hadii anaga dadka islaamka annahay adeer alxamdulillah islaamkana dadka adduunka ugu awooda badan way ilaahayna makani dhulkan intaas le'eg maxamuud fuad adiga kulley shaqa lagaa qabanaya dhib male caydaada dambe ima soo gaarayso marka baybay waa ku salaamay noocaaga camal inaaba meesha iigu jiraaba qalad marka nabadeed marka adeer alxamdulilah astaafurla marka haddii annaga dadka islaamka anahay inaaba dhibkaanaga maalin kasta dhibaana soo gaara araggaanaga wax kale hadda meesha ugu daran oo highlightkeyga aniga ka dhigay arrinta qudus iyo qadiyadda shacabka soomaaliyeed adeer alxamdulilah astaghfirullah marka wax kale kama wada maaha in aniga soomaalida hoos u dhigaay maaha inaa soomaalida aniga islaamka ka takuuray maaha inaa soomaalida aniga leeyahay laakiin annaga iyo maanta horta islaamka xaggee kala joognaa horta maxaa yidhaa hadda qudus waxaa isku hes inkastoo ayada key of the islaamka ayada tahay meeshii israa walmicraaj ka dhacday ayada tahay oo nabigeena laga dheelmiyey salallahu calayhi wasalam ayada tahay oo haddana ayada ka dhexaysa macbuud ka dhexeeya yahay yuhuudda iyo dadka nasaarada la dhaha iyo muslimka haddana waxaa gacanta ku haya oo furaheeda iskale dadka islaamka ah iskale arrinta ugu dambeysay oo hadda caalamka jiljishayna ayada waaye marka arrintaas caalamka gilgilaysa iyo annaga soomaalida markii dhinacaas islaamnimada loo baxa oo islaamnimada la aada annaga qaybtay ka qaadan karnaa horta inaa la isweydiiya fiican maxaa yeele wax walba shuruudo ayaga leeyihiinaa jira adeer alxamdulilah astaghfirullah israa'iil markii la dhahaa hadda iyo falastiin falastiin dadka la dhahaa dadaa kirishtan ah dadna muslimiin waaye haddana dhagaxa isla wataan waxaa la dagaalayaan jewish nimankaa la dhahaa oo yuhuudda la dagaalayaa oo israa'iiliyiinta la dagaalaya horta reer bani israa'iil waaye 12 wiilo isla dhalata ahaayeen adeer alxamdulilah astaghfirullah marka falastiin dadkan la dhahaa kristiyan iyo muslim isku dhex jira yaa haddana waxaa la dagaalsan yihiin israa'iil dadka la dhahay annaga waxaa aqoonsannahay dowlad la dhahay falastiin laakiin ma aqoonsanin wax la dhahay israa'iil israa'iil in la aqoonsadaa ka horreysa inaad dowlad tahay inaaba caasimad hesho horta adeer alxamdulilah astaghfirullah marka annaga falastiina aqoonsannahay haddii caasimad wax yeelanaysana dowlad falastiin la dhahay aqoonsan lahay caasimadeedana quduso u aqoonsannahay ama xoogga lagu heysto
ama dagaal iyo qajajac ka jir anaga falastiin oo aqoonsanahay adiga alxamdulillaah astaghfir laakiin ka soomaali ahaan waxyaabaha dhacay markii adiga aragto waxa wanaagsan in adiga ma aragto umadaada adigoo meeshaas ka dabaqay maxay ila wax walba cashar waa wax walba oo dunidan ka socda adeer ina cashar ku noqdaana fiican adeer alxamdulillaah astaghfir marka israa'il dadka isku heesta waa iyo falastiin dad is heesta waa adeer oo kala gooni ee adeer qaarna yahuud waa qaarna nasaara ee muslim waa haddana dhinacaasna dad kala jira adduunku waa u kala saftay laakiin muslimka annaga naquseeya adeer alxamdulillaah astaghfir marka annagii soomaali annagii ah booskaas markii annaga fiirina annaga intee kaga ignahay marka adeer annagii dhexdeenaba israa'iil iyo falastiin isku waa adeer alxamdulillaah astaghfir annagii dhexdeenaba israa'iil iyo falastiin camal isu faquuqayna adeer alxamdulillaah hadda dowladdaanadii ja dadkii bukaan socodka waxaaba bilaabeen inay hadda ku uur kacsadaan arrinta falastiin iyo arrinta qudus mid xunoo ka soo jeeda waqooyi oo aniga hadda dad dhan uma cayn kara qabiil dhan uma caynay uma aflagaa deynay oo aad for example kugu soo qaada oo reer waqooyigaas ka soo jeeda oo mar walba ku hay somaliland soomaalidaba cadowgeeda oo asaga farmaajo le iska dhex arkay bes iyo inaa soomaali dowlad noqoto bes asaga dhib ku qaba wax kale asaga ku qaba maaha laakiin reer somalilandarka nadiifka soomaali inaa nabad noqoto haddan ugu jirtaa waana og yihiin waana jecel yihiin mar walbaana u duceeyaan annagana waa u duceynaynaa adeeg laakiin midka bukaan socodka oo soomaalilantaba kale qoquba asagaba kale qoqubay oo haddana asaga afkaas inta meeshaas isa soo marsiiyey qaab soomaalilandarnimo inta u hadlaay haddana maxay ahaydey soomaalidii iyo dowladdeedii iyo dadkeedii kusoo weeraraa oo dhahaya hadda ka hor baa soomaalida waagii dagaalkii masar iyo israa'iil ka dhici jiray baa waxay ka istaagtay dhexdhexaad asagoo intaas uga dan leh arrinta ayaga dhexdhexaadkii waxaa noqotay iskoor farmaajo jibiya adeer alxamdulillah astaghfir iskoor waxaa noqotay xukuumadda soomaaliya ayada jibisay oo caalamka ka filanaynin adeer alxamdulillah waa ku faanayna adeer adduunkiya surprise la noqotay indhaha taageen adeer maxaa yeele siyaasad waxaa ahayd adeer pure ee adeer alxamdulillah astaghfir oo qof walba u cuntantaa noqotay adeer maasha allah ilaahay dowladdaanada ha ciisay tiiya ilaa hadda ka xun yah ciilkeedii ahay asagoo soomaalilandarnimana sheeganay laakiin soomaalilandarna aana matali karin maxaa yeele qofka noocaas daciifka a dad looma saara adeer alxamdulillah ducufo asaga camalay waa nagu dhex jiraan adeer waana caynaa annaga adeer waana aflagaa deynaa waana caynaa adeer alxamdulillah astaghfir marka daciifka noocaas camal eh aniga hadda reer uma caynay kiya waxaa leeyahay dagaalkii waagii masar iyo israa'iil isdagaalayeen xataa waxaa fiican wax markii adiga isu soo qaadanaysa inaa wax isleeyihiin adeer dagaalkii iyo masar iyo israa'iil maxaa horta ku saabsanaa kanna maxaa ku saabsanya horta ma isle kan arrin diimeed waay subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa masjid alquds waay waxa laga hadlaa adeer ee ma aha xuduud masar iyo u dhexeysa maaha israa'iil adeer alxamdulillah astaghfirul dhul masar iyo israa'iil ku muransan yihiin maaha adeer waxa laga hadlaa ma aha sacuudi iyo qatar wax isku heystaan oo arrin ka dhexeysa oo siyaasadeed maaha adeer waxa laga hadlaa marka wax isu soo qaadanaysa waxaa la rabaa inaa isu soo qaadato wax isu cunto maaha adeer alxamdulillah laakiin in adiga wax isu cunto meyna inta adi usoo qaabad maangaabi adi camal ere meesha soo galaan weliba annagana dhahayaan dadkan diinba ma laha adeer waxaas reer soomaalilana faraha uga qaada inaa waxa noocaas camala qabsadaan adeer oona naga qabsadaan annagaaba kuweeno naga badanaaba haysana adeer marka aniga hadda ninkaas uma socdo waxa aniga u socda ninkaas ma aha hadda oo soomaalilandarka maaha waxa aniga u jawaaba ee waxaan rabaa shacabkaygaa rabaa inaa booska ayaga kaga jiraan annaga ma israa'iil iyo falastiin isku eh maanta asagoo adduunka dhaqaajiyey ooba noqon raba gaal iyo muslim inaa laisaga soo horjeesa annaga xaggee joognaa maanta xaggee joognaa annagii maa isku haysanna weli qabiil maa isku haysanayna kursi xun oo farmaajo ku fadhiya ama khayro ku fadhiya maa annaga nagala weynaana islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dadnimada maanta adduunka waa noo baahan islaamkaa noo baahan maanta adeer albaabna laga soo galaa la rabaa dad isku xiran oo xarig hal xarig haysta oo hal iimaan leh oo hal qadiyad leh yaa adduunka islaamka u baahan yahay ee uma baahna dadta faraaruqsan oo ayaga dhexdooda isxallin karin oo ayaga dhexdooda cadow isku eh oo ayaga dhexdooda falastiin iyo israa'iil isku noqod oo wax ka dhexeeyana la garan layahay adeer alxamdulillah astaghfirul dadkii isu keen adeegsanay oo isku keen dilaay oo annaga boorsooyinka isugu keen dhiibay oo carabti ahayd yaa qudus meeshaas dhigtay adeer alxamdulillah astaghfirul booskii ayaga qudus dhigayna rabaan annaga soomaali inaana dhigaan adeer alxamdulillah astaghfirul maanta walaalaheena falastiin annaga waa noo baahan yihiin adeer laakiin goormaa noo baahan yihiin annagoo mid cudud aha noo baahan yihiin allah u naxariista jeneraal maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre allah u naxariista jannadii firdowse allah ka waraabiy
إسرائيل ودن ككلية أسجل الله هنا أها واحد دبلوماسية سياسة السفارة أسجل كلها يا صد أفريقيا يا إثيوبيا سد أحداث بكم الله هنا واحد سفارة لها محايل إثيوبيا نعذون ما نقد حيس وطول إيه وحباس كده قال سنة إن عد دبلوماسية واكل قادم إسرائيل وحلا ده أنا ما بقى خانايري أنا كفلسطين وحلا ده هي خان آية خانايري الحمد لله الله يرحم الله ونحرس الجنة دي سفر دوس الله كورابي سود أفريقيا وحاير دات كيس كلها جوميسيا كجيران هذه الحمد لله سياسة بيورا هو تني كاس ما شاء الله وأنا كاد أنت حدا إلا حدا والله ولا الحمد لله سو مالي إسكو قد يطوى يعني قبيل كاس تهود عشان هذه مدح ما أنت هدي شيخ شريف جوجلها هدي شريف حسن شيخ محمود جوجلها هدي عبد الله يوسف جوجلها قد يد مش أيها كاستاج فرماجة تكتاجا يلي استاج لها يعني هذه الحمد لله إيه لكن حلقي وحي إسكو سو آذينا إن فرماجة حلقي هي إمارات إسكو سو آذان آذين وحاهو بها دي حسن شيخ محمود حلقي سأهان ليت ميشا فرماجة استاغينا استاغ محايا رسو مالي كل اسكو قد يطوى البرنان كمر كلا دهها دير كل يتيقى قرؤ قادة شبر كلا دهها اسكو بدواي كل ادير مدح عرادك عششة كل اسكو بدواي ادير مركا إذن كان كال او سو مالي ده او اسفقوقة او قبيل قبيل كسو فقوقة او بوكان سعود هذا دولة دوالة سوغا فير دولة دوالة انا سو ساري رتا دير او كسو ساري رتا رين تقودو سادير ashumankii oo nacalad iyo xaraanta ka buuxdeen waa joogan adeer waa fadhiyaan hadda go'aan ma soo saaran adeer hatta cid ayaga u taliyaan male fiiradi waa fadhiyaan hadda Umar Cabdi Rashiid yaa u taliya dal asaga u taliyay ma jira maya siyaasadiis xor u yahay waa hadli kara hadda shir jaraa in taqab waa dhigi kara anaga waa ka soo horjeedna Israa'il in Mareykanka waa ka soo horjeedna in asaga Qudus ku tilmaamo caasimadda falastiin Israa'il ma dhahay waa aamusay adeer ashunki kala xaraanta ka buuxday asagana gaas la dhahay ma hadlaa hada fiir kulli waa la fadhiyaadii ya Allah suga dawladda Soomaaliyeed warkeeda la suga hadda dawladda Soomaaliyeed hadii ayada dhahdo waxa ka soo horjeeda arinta oo Mareykanka mooshin diyaar ah loo soo fariisana adeer Mareykan anaga intaas aan keenna intaan aanna siya dadkeeni ba meesha ku nool qaxootiga anaga ba meesha ku nool dawladda aan dalkeeni ma dadkeeni ma daneeyneys intaan ma daneeyneys way kama fi ka fiirsan shalaan in dhala aan ayaa go'aan loo galay mooshin dhakab adeer alxamdulillaah buka socod meel looga fakanaa malee adeer hadii ayada dhahdo waxa ku taageerna boqolkiiba boqol Donald Trump ina caasimadda Qudus ayada tahay Israa'il caasimadeed mooshin dhakab hadana لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم إسلام نمديا قوي كانا قوي كانا أهلكي قوي ما وليجد واحد لا شيء إسرائيل ما هي سومالي إنت فرع سجى سوقلين إنت كان نقدين بق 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 درر هذا ربك كان سعود بيرادي وقف كادي الحمد لله استغفر أدي رير فلسطين الحماس يدرت أصوهم بليين أدير فرما جاء أصوهم بليين وحان نقدي فاست رئيس مدحويني وهو ري أدوك أو أفريكان إيه وقاطع من يهودي ومدح يا دير الحمد لله استغفر انت كلا حتى انور سادات والله شراء واجي وحتى يهودي مصر استقال جرين ادير حتى والله شراين ادير مدح يهود واقون سراين ادير اي اسرائيليين لكن مدح وين افريكاني او ساعد لا جو او ودنكي سنه بربرسيا او تيدي ان لا كل ما بالك بوكا سعود محاسبين مر shirki oo niki lu ahuru kenyata lugu sameeynaay oo calay lugu calay masaaray oo farmaajana meesha fadhi oo ki oo Netanyahu asagana meesha ka hadlay yaa inta soo qabteena waxa dhayn anaga beentana loo sheega dadki dhahay aaw islaama kulmin adeer islaama kulmin taas adduunka marqaati ka noqday adeer adduunka dhana goobjo ka ah taas wax la qarinaa ma wax bukaan socod anaga inta noo soo sheega anaga ka aqbalayna ma adeer alxamdulillah marka adeer runta inaan la soo sheega fiican adeer marka adeer ina runta la soo sheega fiican adeer alxamdulillah astaghfirul dawladdiina raac adeer adduunki waa dhaqaaq hal dagaal la dhici rabaa adeer imma muslimaan noqon karta oo gaala noqon karta wax ka dhexeeya male qabiil waa laga gudbi adeer alxamdulillah astaghfirul arabti ayaga isku dhigeen oo shacabkeedii madaxdeedii ku dhigeen waa aragtaan adeer ciiraaq ka soo bilaaw aawe madaxweynihii liibiya ragii kartida lahaa aawe adeer wax walba ayaga ahaayeen ahaadaan the invited that problem aw ali abdullah salih ugu dambeeyay ninka xootiyinta ku soo aruriyay ahaa yaman adeer xootiyina asa yaman ku soo aruriyay adeer shalayna asaga dilin adeer alxamdulillah astaghfirullah adeer runta ina la soo sheega fiican adeer maanta anaga dadka anaga dhulkeena ku soo wadan ethiopia ku soo wad abisoob ku soo wad ayaga barina leena adeer ayagaana dil adeer alxamdulillah astaghfirullah laakin maanta qabiil ahaan isugu adeegsanaysan adeer gabra isu adeegsanaysa nadir bahuku bahuka isu adeegsanaysa nadir alxamdulillah astaghfirullah laakiin bari ayaga idin dhaxlaayagaan idin dilaa jidkaana idin ku dilaa in adeer alxamdulillah
ادير شعبك دينك تين مدوه نوت ان بروفايل كاغا سارت فلسطين على جرائي فري فلسطيني فري قدسي ان اديك بروفايل كاغا سارت ما هذه ايمان كاغا ورالكا اديك ليده يكا ورالكا اسكو خيرادير الحمد لله dadka la soo qabana maxaa maxamed qadar adiga ku soo qabana adiga soo qal adiga laftigaaga ku soo qabara adiga aba ku haya adiga dadka soo qab dadka hadii aan kulli soo qab kulli taleefano qabane ma life galaan adiga markii inta ku soo galaan dagaal ku wada iimaanay adiga alxamdulillah maxamed qadar welcome maxamed qadar welcome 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 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh farsama awgeed saaxib minaha kamerada waa iska waa iska duway laakiin fikirkayga inaan dhiibtaan rabaa ma garad haya haya isku leey waa ka warqabtaa niyo horta hore Soomaali meesha ku jirta waa salaam ayaa horta niyo waa saa sheegtay niyo horta hore walaalow hadaan Soomaali nahay horta hore wax anaga Qudus iyo Qusaya malahan horta maanta halka iga qor sax haddaan wadan awoodan lahay or dad islaam aan nahay haddaan wadan awoodan lahay oo aan maantay Qudus wax u qaban karno sida Turkiga oo kaleeto waan ka hadlahayn diintuna waxa weeye way qabtaa inaan u dagaalano laakiin maanta horta qofka xanuunsan salaadda iyo soonka laguma lahan moogta Ilaahay saasuu yiri moogta sax sax Soomaalidu salaadda iyo soonka qofka xanuunsan sida aan loogu lahayn oo kale baan jihaad iyo muxuu ahaa iyo Qudus iyo inay yiraahdaan muxuu ahaa maanta Israa'iil waxay qabsatay Qudus saasoo kale aanu kugu lahayn because anakaaba xanuunsan walaalow anaku dad muslimaan nahay boqolkiiba boqol isku afah isku luuqada isku lahjada isku dhaqana everything baan nahay sababta aan isku dilayno oo aan isku xasuuqayno oo aan macnihii adduunka uga harnay annagu hal qabiil ah ya annagu hal qabiil ah kaliya hal qabiil ah hal famili ah hal macnihii boomiyad ah waa dareemi kartaa marka wax Israa'iil iyo Qudus iyo midda kaleeto carabtaan aad aragtay niyahu waa nalka awood badan yahay Sacuudiga naga awood badan muxuu ahaa Imaaraadka naga awood badan may ka hadlaan waa iga halka milyan muxuu ahaa katiinadu Donald Trump u suray qoorta $1 billion bay joogtay $1 billion bay joogtay waa wadamada adduunka oo carabta oo ama islaamka ugu awooda badan marka Soomaali horta waxoodu waa iska sheeg waa laga sheego Qudus baa la qabsaday muxuu ahaa ishaag war annaka mabanar kula haba muxuu ahaa ishaag inaad diinta u doodno because annakaaba xanuunsan oo jiran oo adduunka meesha ugu dambeysay taaganiyo naftii la fahanniyo baabaayniyo maya hadda eray adiga ay tiri haddii aan muxuu aha eray adiga ay dhahday haddii aniga hadda kuu soo qaato waxaa tiri qofka markii asaga xanuunsan yahay soon iyo lagu malaha iyo salaad iyo camal marka anagana dad xanuunsanaan nahay jihaadkana lagu malaha marka inta adiga cunta dhahda adiga seexato salaad lagu malaha adiga dhahda camal soo lamid maaha Soomaali ina ayaga xanuunka isu keeneen oo jihaadkiina waajib ku yahay waa saxarta anaka isku keenay oo macnihii anaka isbaabeenay oo anaka macnihii iska reebnay adduunka laakiin waxaan ka wadaa si kastaba ku dhacdo oo anagu gacanteen anaka isku geysan horta qof horta Soomaalidu qof iyo isku eedin yeesadii Mareykan ba Yurub macnaheeda Yuruban ka baabiyay oo Western kana baabiyay African kana baabiyay gacanteena isku baabeenay brother gacanteena exactly baan isku baabeena horta waa qalad inaan iraana abti Kenya iyo Ethiopia iyo muxuu ahaa iyo Westernka iyo baan nahaysta oo wadankeena baabi annaka haddaan israacno ilaalaas Alseer ilaalaas Kanbori aan iraana walaalyaal maxaa noo dara hal qoomiyad baan nahay Soomaali baan nahay Muslim baan nahay wax maantay dad walaalana dad isku dhaqan aan nahay walaalyaal wadankeena iyo diinteena iyo dadnimadeena abadbaasan wariya waxaad arkaysaa mudqaana garam garam oo anuu hal mid baan ku sheegayaa nin muslim ah baa inta muslimkiin inta muslim ka soo cararto baa gaal gadaashis galeysaa Soomaali baa anigu waddanka Mareykanka ku noolahay muslim baan ka soo cararay Soomaali baan ka soo cararay ma fahmin gaal gadaashis aan galay anoo ka cararay qof muslim ah oo Soomaali ah oo walaalkay ah
أنا كعرّه يان قال قداش قال صباح صح صح يان كأرضي سوقف مسلم ما وحن كعرّه وكا قالك أنت والربي واي وايز كان النعسية قالك أنت والربي واي يس هذا وكا يس وأنت والربي برادر وأنت والربي مرك الله يسبانسيه سومالي دقيرة شبانك أي وذان برادر وها قدس والله قبصلي قدس برادر يا اللي سوما هذه صح صح هلو برادر دتك نغا ودا بدنا او اسلام كاها بكره لا هذا امار في السعوديه هورتا تركي هورتا وا فيري جود كانتري تركي هو وقل ما انه هو هيليو مخو اها فلسطين بيكوز هو ودن قود اود له الهي با اود له اوكي لكن عربتان هذا سعودي عربي اماراتكو دغالن وا هيسان اودن والي ميلتري حتى حتى يرادان ولاليالو حتى حتى ديبتان codkooda oo yiraadaan mareekanka hadda Donald Trump la hadlay dhahan please wa ka soo horjeedan waxaan we are not accepting this way ka yara oo ka yeelaya walaal oo la hadlay shala uu wacay boqor faad wuxuu wacay faad maana kan boqor uu wacay suuudiga wuxuu wacay kan qadar wuxuu wacay wuxuu ku yiri guys wa ku dhawaaqaya capital city of Israel inay noqonayso qudus اوكي بالي حتى وحابة اريغا اد وحابة كعب سنة اريغا واركان ايغا قر انا اردوغان لغو بربورين دونا نقالها ارهر لغا قال عرب yes. ان اردوغان لغو بربورين دونا يس نقالها عرب تلقا لغو بربورين بكوز وانيك كريو استاغي برادر وانيك كريو استاغي مقرطة he don't have support ها مركا انا strong alliance مركا اريغا مفهمتي صح ها مركا اريغا حتى واحد قصي والله ما عرب وحي قسي اردوغان ما وحي قسي اني شعب كيغا يقسي او حدا اسكو اور كعسناه او دوله داندي حدا كو اور كعسناه ما حق عنك اسرائيل او قام ادر ميل في عن بعد كغرا عيسى كتارك ما غرت ميل في عن با كغرا بيكو سومالي غير تبانك اي ودان ولاله ايغو ايس حليان ايغو دبا اسكو نوقدان ايغو يعني هي سفيري قف إسلام قف إسلام هدي لها هي سومالي إسلام إسلام كأننا إسلام إسلام كأننا وحنو باهية أننا ميت نو ما باهنا أننا قلو قلو يا دير yes yes absolutely مر كأننا سيف ميدو بكرنا مر محان تبر كلنا تبر كلنا نعيه محان تبر كلنا هي أننا كيبا ولالو ولالو قف كيو أشهادنا هي لدي لها هي قف كيو أشهادنا هي بس سومالي لقد لها هي annak iyo wadanka gabdhahan la kufsanaya oo ina dar fiiri annaku muslim ma nahay soo dad muslim ma nahay annaka aan soo xalino aanu doonno ma ka soo xalino doonno ha annaga mid ya islam ka markaas aanu baahay hatta jihad hatta markaas waajib lagu noqono laakiin waa jihad haya waa jihad haya qudus baa la haysta qira jaban wey marka waa u duceynayna anaga qudus ka horna waxa u duceynayna dadkeena iyo shacabkeena iyo dawladdeena in ilaahay qulubtooda iyo soo dub correct correct exactly mid ka tartu taqaana ilaahay jihad muuna ugu laha ila qudus ka hadalno muuna ugu laha because anaka waxaanu maya qalbi ahaan niyad ahaan waa la qoynayna laakiin hatta anaga kam waba ma taaban kar hadii anaga taabanna anaga wax qaldan oo wax taaban noqonayna maxay anaga qulubteena nadiifeen قدس تابا لغا حارا انو هرتو هركو انت كلا واكس حسنتا انكا اسكو اوينو انكا اسكو اوينو وحن كو اوينو هيا انوغو دادو ولارا او مسل او هل لو قد لي او هل دقان لي او هدريس دل هيا او ما لنكستا اما كالك عيا لسكو لايو اما لسكو لايو بحنوها ايشا جاي باي اما لسكو لايو بحنوها كسمايو اما لسكو لايو مركو اما لسكو لايو حمر بالفيري ورهير وحامرين حتى هير حتى هير حد وحا مرينا اف اف اسو دغال اف رحويت اف ماي اف قرة اف جبان اف شير yes. هير كاسا مرينا حتى هذا محا مركا قدس سيح قيت شوكتا مركا محا قدس نغا قلا قدس متين نوغا بنانا نغا مركا مير نوغا بنان مالي عادير دولة دانا دو ويحي كسو سارتا مركا غيرين عادير الله ساحب وان كحوم عادي وح بدا حد كور وحيان انكا شاكد يركوسو قاطر ايقر الله هو دي داد كلاسوق اللي هلين كا in chance la siiyay bari adir I have a lot of time 2001 key ban Kenya joogay
waqtiyadii aan rabay process-ku ii socday oo aan rabay inaan Kenya ka soo baxo dagaalku waxa bilowday muxuu ahaa Iraq 2011 baa ahayd moogtaha dhalinyaro badan anagoo meel fadhino oo meel dheer la yiraahdo waa taqaan kulli Kenya dad waa soo martay oo ku taala Mina Islii baa anagoo fadhinaa baa dagaalkii bilowday Iraq moogtaha Soomaali badan baa waxa tiri marka saasan u wada fadhinaa waa galab markaas waxa yiraahdeen noo wallahi Iraq waa la qabsanayaa Saddam Hussein saawii waxaan ku walaalayaalo anaka hawiyad daarood iyo isku dilayna iyo qurun wax Iraq laga galay iyo Saddam Hussein ma jirto sax waxa maya saawii waan geesi waxaan ku anaku horta danteenaan qabsano soo anaga hawiyad daarood soo dad muslima ma aha hawiyad daarood isku dilayna sax wallahi inaan been ku yahay 19 years ago 19 years ago brother saasway saasway Iraq mahabal laga galay waa saax hadii siir laga hadlo siir iyo siir bay ordayaan hadii Iraq laga hadlo Iraq bay ordayaan hadii Qudus laga hadlo Qudus walaale waa dhul barakeysan waa dhul Islaam waa dhul masaajidki barakeysan Al-Aqsa ku yaala waan jecelnahay in Ilaahay gaalada ka qabto in Ilaahay guul siiyo waan jecelnahay laakiin aniga hata waxa aan shaki iga jira ducadeen in la aqbalay yaa ma la aqbalay because aniga waa isdilaya aniga iyo baba dilaya qof calooshayni yaa isu jira nadi calooshayni yaa isu jira gaarib buuxa gaarib buuxa walaal oo gaarib buuxa oo hooyay ka buuxaan oo qudaar u saaran tahay baa saban la dhex galiyay brother hilbahoodii aa googoay dadkaas habaarka anaga habaareyna wax ka qaadi laha hadii ducadeena la aqbalay adeer yes marka brother maxaa falastiin brother walaal haysta aniga walaal aniga Soomaaliya bisan wax kale ka hadli maayo aniga I don't give a fuck Islaamka Soomaalida bisan ka hadlaya mashallah war maxamed qadar aad baa u mahadsan tahay fikir nadiifa oo boqolkiiba boqol nadiifa ay soo jeedisay mashallah aad baa kuu mahadcelinaya walaalkay waa mahadsan tahay garam adigana sidoo kale to brother aad u mahadsan tahay mid kale walaalaheena dadkeena Soomaaliyeed ay wadankoodi iyo anagu aan horta hor islaanimada soo dhisno aan soo dhisin intaas oo uga tagaya Soomaalinimada koow Soomaalinimada soo dhisno yes islaanimada anagu islaam baan nahay boqolkiiba boqolnimo haddii islaamka laftigiisa waxaan noo baahan yahay ku yiri anagoo mid ah oo walaal ah anagoo walaal ah yes anaki waa isdilayna waa isku dilayna sababta isku dilayna maxay tahay hawiyad daarood iyo saaq iyo dir iyo heblaayi war muslim qofkii shahaadanahay la dilahay aniga xabad ku dhimanaysa aniga